xogaya ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdirashiid Saleeban Maxamed oo maanta waraysi gaar ah telefishanka Star ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda degdegga ah ee xukuumadda Soomaaliland ku soo rogtay qayb ka mid ah gobolka Sanaag isagoona sheegay nasibka haydaanayman waxay dareemi kareyna state of war baa jira xaaladan waxay timaadaa uun marka amnigu fara dumarin kari weyno inay wax ka qabato amniga ayuun bay ku soo rogtaa state of war kan marka xaaladana xaalad maanta munaasib ma aha xaalad loo baahan yahay ma aha waxayna ognahay gobolka Sanaag in xaalad abaareed ka jirto deegaano hoos imaada xukuumadu in xaalada abaareed caawimay ka filaysay laakiin Sanaag kama filay in iyadii daalac loo raaco oo xayiraad la saaro anagu ka xisbi ahaan waxaan qabnaa cidii dhibta geysatay ee dambiilayaasha in la soo qabto oo sharciga la horkeeno laakiin dhibtaasi halkii laga baahnaa xalkaadi lagama gaarin xukuumaduna waxa jira wax la yiraahdo cudurka ka gala fardaha hadii laga gubo dabeer dawada lama gaarayo xukuumadu xaaladda ay gobolka ku soo rogtay ka xisbi ahaan waan cambaareynaynaayo ma ogolin dadkii biyo u baahan yihiin inay wax tarbi u baahan yihiin waxqabad bay filayeen inagoo oo gobolada barigu inay kulliiba ka dambeeyaan gobolada galbeedka xagga economically ay u hareereen oo aynu u baahanahay economic growth-kooda ama korokocooda dhaqaalaha in kor loo soo qaado waxaa igu maqaalaha in mashaariicdii gobolka hadii noqoto SDF iyo mashaariicdii ay World Bank siinayeen gobolka in automatically la joojiyo intii xaaladda lagu soo rogay marka arintaas arin aan soo dhaweynayna maaha arintaasina waa arin u baahan in kalaga fiirsado golaha wakiilada saaka way ka fadhiisteen arintaasina sidii golaha wakiiladaanay furin oo ay arinta ka soo horjeesteen hadii go'aankaas sidii ay u sax yahay waa ku hambalyeynayna waa ku taageerayna xidhibaanadu waxay la dareen iyo fikirba noqdeen shacabkoodi soo doortay danka kale isagoo hadalkiisa si wato xogaya ku xigeenka arrimaha dhaqaalaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu ka jawaabay eedeymo wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland uu soo jeediyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani waxana uu tilmaamay in wasiirka waxaan leenahay wasiir waxa tiri Cabdiraxmaan waa qaran dumis xisbiga wadani waa qaran dumis waxaanu ka rabnaa cadeynteedii kaagamana harayno sharcigaana uu kula tiigsanayna cadeynteedina waa laga rabaa xilligii ololaha xisbiga kulmiye waxay yiraahdeen xisbiga wadani waa Soomaali weyn dulqaad ka Cabdiraxmaan cirri daraadeed oo ahayd in waqtigaas madaxtooyada iyo xilliga tartankii doorashada inagu soo fool lahayd oo dadku ay shucuubtooda kacsanaayeen dareenka gudoomiyahayga way sii weyday inuu yiraahdo hala soo cadeeyay xagga xisbiga Soomaali weyn ku yahay waa inuu taana evidence cadeyn u mayhayn waxay haydoon inay eedeymo ay bulshada u soo jeediyaan maanta laakiin kaga harimayno xisbiga kulmiye wuxuu caadiyistay xisbiga wadani inuu ku sheego waxaanu ahayn maadaama tiri wasiir waa qaran dumis Cabdiraxmaan qaran dumiska halku ku yahay baanu ka rabnaa Cabdiraxmaan waa nin qaranka sharaf kule waa gudoomiyihii baarlamaanku intaas oo sano soo ahaa waa speaker-kiiba soo ahaa waa gudoomiye xisbi mucaarad waa gudoomiye xisbi qaran inay sumcadiisa iyo sharaftiisa inuu saa wasiirkaas uu la hadlo may ahayne dulqaadka Cabdiraxmaan ba markii hore lagu kala socday waxaynu ognahay Cabdiraxmaan ciro intii hore dulqaad buu sameeyay dhawaan waxaan dareemaynaa Cabdiraxmaan waqtigu shirka jiray ay qabtay xariiro waxaan dareemaynay in isbeddel badan ay dhaceen in bandu ceer gaaba la saaray in la xirxiray saraakiil ka tirsan xisbiga wadani in hooyooyo la xiray waxaan dareemi kareynaa mucaaradka adag ee ay xukuumadu dalbanayso waxaan dareemi kareynaa Maxamed Kaahin Axmed waqti hore wuxuu sheegay mucaarad adag baan dareemaynaa hal maalin oo Cabdiraxmaan shir jiray ay qabtay miidiyaha isugu yeeray ayaan dareemi kareynaa xaaladda wadanka ku yimid intii hore dhana waxaan ku kala soconay waa dulqaadka Cabdiraxmaan dadka dalbatay mid maxamed kaahin oo naga helaysaayay anagu oranmayno sidii waqtigii udubtay ayagu aflagaadeen inay oran jireen madaxtooyada intaas oo lacag lagu bixiyaayo marigu huda barxaday wax ka sheegi jireen iyo faamiliga waqtiga daahir yaale kaahin anagu mucaaradadeedu taa kuma dhisna waa mucaaradad ku dhisan aragti vision iyo mission ku dhisan waa mucaaradad la xajacla badan wadankan ay ka qabto in badan baad maxamed oo mucaaradadeeda wax ka sheegtay waxaanu idin leenahay mucaaradada wadani way soo baxaysaa wax alaale waxa qarinaysaana ma jirto xaqiiqadaani tagaysa xisbiga wadanina maanta waxaan dareemi karnaa doorashadii 42% jibba bulshada u codeeyay inta fartooda eersatay marka lagu daro 190 maanta waa mucaarad Soomaaliland حرير محمد كوساري فرحان قحنوك تلفيشن كيستار هرقيسا